السلام عليكم كسود هذا مقالكان وان سلامة يا ميل بدوني تعالى كتوكتان وحينو سعودة برامش يدين عافي مات كينو سعون شري برامش كان وحا وحل لنا وما حي فايدة ذا بيها كلول حلق أوركا بيها كلولي قبل أوركا محي أوتران محي عاف ما ذو لغهلا محي حنونا كهورتغان ايان والكان وحل لنا فلا مقالك لايك سارة سينا شير كريا وحي سوالانا قيبته سو كومنتسكا نقول وذاقا آدي آد أيوما سنتهين انتي المرادينيس إلى هاي أولاد باريا كل سراقو انتي أور لنا إلى هاي هاو فوضيو وانما سنتهين هادو حانكا هاللينا فايدة لغهلو بيها كلول حلقة أوركا قورما يلعب كران بيها كلول ومحينا سببت الوعب بيها كلول ayaanu halkan in kula wadaageyna barnaamijka ayno bilaabo hagaag faa'iido cabidda biyaha kulul ee xilliga uurka aad bay u fiican tahay sababtuna waxay tahay biyaha kulul markay cabtid subaxii ayaad cabaysaa quraacda ka hor ayaad cabaysaa markaad biyahaasi cabtid waxay sameeyaan inay jirkaaga ka nadiifiyaan sunta inay ka nadiifiyaan inay jirkaaga ka saaraan wax la wixii oo sun ah oo ku jirtay ayay ka nadiifinayaan sidoo kale dheefshiidka ayay socodsiinayaan dheefshiidka ayay nadiifinayaan hablaha markay uurka leeyihiin dheefshiidkooda sida hore u shaqayn jiray uma shaqeeyo wuu cuslaadaa sida hore uu ka cuslaadaa markan dheefshiidka ayay nadiifinayaan dheefshiidka markay nadiifiyaana nafaqaday cunaayeen iyo cuntaday cunaayeen ayada oo nadiifa ayay uurjiifka u sii gudbaysaa sidoo kale cabidda biyaha kulul xilliga uurka ama biyaha diiran ayaa waxay yareynayaan laabjeex ayaa yareynayaan sidoo kale waxay yareynayaan xanuunada subax imaan lahaa sida mataga iyo lalabada iyo wixii la midka ayaa yaraanaya sidoo kale waxaa kor u kacaya wareegga dhiiggooda oo dhiiggoodu ma fariisanayo hadday cabbaan subax kasta biyo diiran sidoo kale cabidda biyaha diiran ee xilliga uurka ayaa waxay hoos u dhigtaa khatarta caabuqyada iyo weliba cudurrada kale ee fayrasyada sidoo kale cabidda biyaha diiran ee xilliga uurka ayaa waxay xakamayn kartaa cadaadiska dhiigga ayaa sidoo kale xakamoon